وخميس بشا جنورنا واللحي طبان سنتك اللبكون إلا باتن واحد نقدق يسانيسان مجدها قابان اللحي طبان كيس قالي طبان كمتربان يبقى بي واسمالي دات كام هل قدق يسان نقرص عطان والان تفصوا بالقي دعدا بي و اي madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa cafis u fidiyay dadku xidhnaa xabsiga magaalada Boosaaso wariyana VOA da Faadumo Yasiin Jaamac ayaa warbixintan Boosaaso soo dirtay maxabiistan oo tiradoodu ay dhameyd 39 rag ah ayaa siidayntoodu timid kadib markii madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani garsoorka maxkamadaha iyo qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka Puntland ay maalinimadii shalay booqdeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso waxana madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani uu cafis u fidiyay shan oday oo muddo 2 bilood ku dhaw ku xira xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso kuwaas oo kala ahaa siyaasi Dr. Muuse Cali Jaamac Nabadoon Cabdullaahi Yuusuf Buuxe Nabadoon Awad Aadan Maxamed Awad Ceel Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabo kuwaas oo shantii bishii koowaad sanadka 2020 ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ku xukuntay xarig isugu jira sanooyin bilo sidoo kale waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay sii deysay 34 dhalinyaro ah oo aan xukunayn Faadumo Yasiin Jaamac VOA Boosaaso